سلام الله عليكم دمانتين وعد سلامي بحذنا قروح ذا قويس كتو ملك استعدون كاعد كجوكتان سيدا لسعوتين با بريهان سفر ايان وكو مغنين مدى صد حمال موضة ملك استعجوكتان ادبان دين سلامنا اذين جعلنا هاي اذين كوكو حيسني صد حذيها بين انا ذي كمغنيني صد حذوذي مع الموضة والله ادبا اذي كوكو حيسني xilligii qabowga ayaa la soo galay oo waxa weeyaan fasax baa lagu jiraa marka fasaxii baan ka faa'iideysanaynaa waa iska xogaha intaan qabowga la soo gelin baan rabnaa insha Allah ta'ala in xaruurta meelaha loo dalxiis geeyo marka waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa videogan fadlan dhameysta filow ilaa dhamaad videogan si fiican u daawada adinka ayaa ka heli doono xaruurta sida loo ciyaarsiiyo sida loo meel geeyo sida niyadda loogu dhiso qaabka macnaha waxa weeyaan ciyaalka qalbigooda loo nuuriyo ayuu videogan ka tarjumayaa runtii haddaad nagu cusub tahay subscribe saar haddii aad hore nolo joogtana share iyo like si asxaabtaada kale ay kuula wadaagaan una noqdaan saaxiibadanada dhow oo adigoo kale barnaamijyadanadana ugu taxnaadaan daawasho wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta badan waa idin salaadna meel kastaad joogtiin safaraa ku maqnay maalmahan oo dhan safarkanagii waxaan filanaa insha Allah dhinaca kariim inuu maanta noo soo dhammaan doono ugu dambeyn halkan aan joogno waa xaafad la yiraahdo xayi taamin oo beryahaano dhan aan ku maqneen maasha allah aad baan idin salaadna meel kasta aad joogtaan familiga waa dhammaystiran yahay safarkanaga insha allah maanta yuu noo soo dhammaystirmi doonaa nala socdo weli waxaan ku dhex jirnaa safarkanagii socdaalkii aan ku jirnaa maasha allah saddex maalmood ayaa ku maqneen fad iyo waxaa naga muuqda arkaysaan ilaahay ha noo barakeeyo maasha allah family in la qoslo lala karto abba oo fiican tahay xilligii dabeelaha iyo qabowgana waa galnay maasha allah marinay wasalaam asxaabta kaliya laab maasha allah dalxiis ayaa ku jirnaa أصلا هي إن شاء الله حاجة أختي عيال عيالك ما شاء الله وكذا هل ما شاء الله لايف قاعد لايف حبيبي قاعدة قاعدة شو يصير؟ ايش كنا نعيش نسا بين انا نعيش نسا نهار انا نعيش نسا ايش كنا نعيش نسا نهار ilaahay nabad iyo caafimaad ha isugu kaayo keeno waxaan filanaa maanta oo khamiisa insha allah biidnillahi kariim 25-ka bisha october 2018-ka inaan xaafadanada aan soo nabad laaban doono soo soconna weli safarka weli waaye waxaan oo dhimanaa u maleynaa 3 saacadood oo hadda kadib ah 3 saacoo hadda kadib aan noo sii dhiman insha allah meesha u socono adiga soo duubidoo بإذن الله الكريم وغدا سعونا إن هدو إلهي راو أذين كار كيو ولي وحان راح سعونا داون تاون كاما برتمها مقالة ذا قاهرة ما شاء الله وحل أرور سقالكي يبركي صبح نماء أي تحل غان ما شاء الله أذين كار كيا بابورتو ني ولي باكي نكو ذا جيرانا ولي على دقاقين نلا سعضا هل بابا ده هبر يدوين قبطيال انا عسكر بس كان نعيسنا سنه هلو بس كان نعيسنا سا حوايه ان شاء الله باذن الله الكريم واسكو سو لاوانينا ان معناها وحوايه فرحه لو دقاتو او فاميليغا او تي لو سمي مركي خليده مركي لا غارو كلي اما خليده كلال كلي سو غلاي او كلي ama xiliyada qabowga markii la soo galay oo kale shaqooyinka fasax baa la siiyaa waxaa la isku diyaariyaa dharka qabowyada oo kale inta la soo gadanayo bastiyaasha inta la soo iibsanayo qabowga waa loo diyaar garoobaa waddankan kulalkana sidaas oo kale loogu diyaar garoobaa marka waxa waaye diyaar garowgii saddexda maalmood annaga awtina sameynay biidinillahi kariim maasha allah marka maanta aan ugu dambeysaan fadhiyaa dhulka ilaahay diiqada tifli ma leedahay hadda nimid ما شاء الله صدح ذيني مع الموت سفر كان ما انت عوض بيسو وحان جوغنا حديقة الطفل حديقة اللي يرادو وعيالك اللي هو عيارسي عن جوغنا هذا هو نوال وايضا اسكا جيده ذا قبس نسا
نهالنا ملاها سكنا قرديسة ما شاء الله ما شاء الله صدق أي صدح معلومات قريقة نجا وحواي يا حالك ودقني هاي لكن الحمد لله حالك نسيدي هاي أذكر في عنتين ماذا ما مر سوك هاي دم صدح معلومات كهر أذن أقوم هاي أنا أنت اسمه جنانو لكن إن شاء الله تعالى برامج ذني عاوي قبل أبنا يان وتحناها مرن هاي صدح معلومات وصل دركتنا صدح معلومات أنك صدق صدح سنة وقلمتها أنا أقول لك إن شاء الله حاسك هلا وضع مالها لجيو هلا بحوي أنا لسوق حيو نيد هلا صار دسو استرس كوا بحياة ما شاء الله عيال كسيد وقلي شانس كوا قوم معان يفرصة ده صاحب بدأ على سيو وحوق قالسا فرصة ده عاد شانس كعاد فامي لجاي عروت هذا سيسا وحوق قالسا ما شاء الله حاس لا يا مرك إن شاء الله تعالى شنال كنا كل حدا كويس كتو وحفل يا بوسس فر بدنا الصوماليات إن كيف أيد دوانان والله جاي أبغى إن شانس يد يسين جرين بنانك صاحب بدأ ذي أوتك إن أي حاسكوا ذي عروتوا ذا سين دونان بان آن مسينا هاي إن شاء الله تعالى هل كاسد نقل سعود دونتان سلام وشان سقر نوال ولي وحوائيه سعود كاد سحماهن إن شاء الله وايه هلا بشار برنامج شذي عنكم مغنين ردا إن شاء الله تعالى وعدين سوبر بيدونا بإذن الله الكريم روح ذا قويس كتو أيادنا قال سعود تام ولي شان الله ودي يا سلام استري ولي وايا وعدين كاركي النوال أنا راد النهال واسك بشار لسا عروت إن أنت لسوق حيو مالها بيرها لكينو مالها عيار عيال عيالكو يكون عيارا لكينو لالا أرضو بلون العيار سيو مالها عيالكو يكون عيارا لالا بدبوذو آبا نيما لو موجي آد بيقوناك سنتهي قلبي قوضان وكود دقايا مركا وحوين آد بيقوفي عن تارنتاس دو اذنك أركي اذنك وحوين بلون العيار يا عيالكا وكاسا بلسفي عن نو دقيستا ونهال او وحوين وعيارين ما شاء الله وحوين مش حق ديخ الطفلي او عيالكا لقو عيار سينا المشا سوا اذنك أركي يهلكا سواي وحيرنت هاي مركا بعدما حضرتنا تاعي صبح تبنكي صبح نو وحي فريان مالها عادي كوي تبنك اما شن ساعة مالنما فريان انت اصلا سوغينا جيدها صوصي غطن ببابو حي عروق وغبين لقو عيار سيو اللي سوغي مركا we are part of them بدكاس ايان قيب كان لهاي مركا ان شاء الله تعالى بإذن الله الكريم هالكاس اللي قلصوا عندهم تان قيب تقرب ذا بويسكي تو اياد ما قلصوا عندهم تان صدح ذي مالموت ما انت اي نوصر دماتي فصحة عنكم مقنين وحي أن كمنيني ماله أن تغني وحي أن كم قنن هل كان أي ترسو عندنا تمرح ذا قيس كتو مركز أنا وحن جعلنا هاي على ده نظم مش أمرسو وحي أن لسه كلني هنا إذا كنا صورنا ما شاء الله وطن كمصر على ديسا سيد أي تهاي دتك كنول بلش هذا يبقى بلش إنك قابك الله لدك مو دولة حاجة هذا أسكرت حاجة هذا وحصل من بين الله الكريم هل كان يتكلسو عندنا halkan marka wali ciyaarti baan soo socoto maadama saadiin sheegay ba macnaa waxa waaye aan meeshii wali ma furno oo hadda waa 4 saac iyo xogaha ama 10kii subaxnimay waxir marka maadama aysan furneen banaanka iska si baashaleena markii la furana waxa waaye gudaha ayaan gali doonaa haduu Ilaahay raado ciyaalkii baa ciyaarsinaya waana chance-idi ugu dambeeyay oo macnaa waxa waaye ciyaalka lagu ciyaarsiyo maxay yeelay aan haddii kadib waxa la galay xiliga qabowga ma suurta gali doonta markii insha Allah taala in xiliga qabow carruurti la soo bixiyo maxay la wala dhaxmoonaya dhaxan xun baa dhacay wadankan xiliga qabowga qabowyada Yurub iyo Mareykanka iyo kala maaha qabowyada xagaas baraf baad oo dadku waxba kuma noqdaan laakiin waxa waaye aad iyo aad baytan lafaha kaga galisa hadda meeshii waan loo furay waan galnay gudihiiba hadartaan galnay wakaasa ciyaalkii dharkii baa laga bedelay wakaas oo iska baashaalaysan hal wadinka arkaya arurta marka in chance la siiyo waalidka arurta la ciyaaro aabuhu aabnimo u tuso
mar walbaaba caruurta laga qoslisiiyo laga farxiyo aad bay u wanaagsan tahay. Taasna macnaha waxa waaye cunuga waxay ku dhalinaysaa kalsooni iyo jacayl waalid iyo in mar kastaba ay la qabsadaan oo mar kasta u baahdaan taymkii iyo waqtigii macnaha waxa waaye ay ciyaarayeen inay xasuusnaadaan mar kasta. inkastoo ay ciyaal iska yihiin oo xilli kulol iyo qabow aysan kala garanayn, laakiin laga taxadara aad bay u fiican tahay. Wakaasa hadda halkaas waa meeshii macnaha waxa waaye wiifooga camal loogu ciyaaraayo waaye, meeshii hadda wiifooga camal loogu ciyaaraayo waa arkaysaan maasha allah. Nawaalna wakaasa meeshaanay inta timaha loo kukuusay keligeed ay macnaha waxa waaye ay iska baashaalaysaa keligeed. Nihaalna wakaasa marka maasha allah hadda cadceed way soo baxday oo maasha allah waxa waaye waa la baashaalayaa. waad nala soconaysaan quruxda qoyska two. wuxuu ugu talagalay mar walba in barnaamijyadanadu ay noqdaan barnaamijyo waafiya oo idin deeqa. maxaa yeelay annaga bulshada ayaan ka nimid, bulshada ayaana u nimid, welina macnaha waxa waaye baashaalkii ayaan ku jirnaa, orodkii ayaan ku jirnaa, ciyaal ciyaarsiintii ayaan weli ku jirnaa. cuntadeennii xataa waa iska wadanaayo waxa waaye waa noo qabaysan tahay gadaala, laakiin idinka tusi doonaa insha allah. waxa waa lama kala maqno, lama kala maqno. halkaa baaxadda aad arkaysaan dhinaca hadda ciyaalka ku ciyaaray waa ciyaal siriyaan ah oo waddanka suuriya laga keenay iyo ciyaal kale oo masaari ah. marka dadka hadday si fiican u imaadeen, laakiin annaga halkaasaan keligeen iska baashaalaynaa. weli dhinacaas ciyaalka maanaan soo aadin, waa soo aadi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo, oodnan la socon doontaan. wakaasa waadinka arkaya. ilaahay waa soo nabadceliyey maasha allah. safar dheer kadib waxa waaye waxaa noo suurto gashay inaan hadda xaafadeena usoo laabano. asxaabteena guud ahaan quruxda qoyska two meel kasta aad nagala socotaan aad baan idiin salaameynaa, waa idin jecelnahay, walaaladiin baa tihiin, ilaahay dartii baa idiin jecelnahay. mar kasta inaan farxadda iyo xaaladda meeshay maraysa wada qaybsana aad bay u fiican tahay maasha allah. utaasaa gabdhihii waa baashaalayaan waadinka arkay marinahay waa ka taalaa maryan waxa waaye safar hal igeeyo outin baan u baahannahay saansaan waaye. marka xiliyada saamarka iyo xiliyada kaleba macnaha waxa waye waqtiyadu markay isbedelayaan fasaxyaa jiro la qaata, saan horeyba idinkugu sheegay oo waxa waaye lagu baxo. marka waddankaana waddan waxa waaye aada u weyn, ilaa iyo 130 million dadka badan baa ku nool oo waddankan u dhashay. magaalada annaga aan degannahay waxa shaqo tagto 60 million wadadabaa usoo shaqo taga oo galabtii ka hoydo. waa magaalo 60 million oo dad ah intay usoo shaqo tagaan ay ka hoydaan haddana. marka dadka ku nool iska daa dadka gobollada ka imaanaya magaalada usoo shaqo tagaya. marka magaalo saas ugan waaye ilaahay mahadiis maasha allah. mar walbaaba in macnaha waxa waaye waalidiinta ragga odayaasha ee xaaslayaasha abaan la hadlayaa inta badan in macnaha waxa waaye caruurta ay waqtiyaal fara badan siiyaan, caruurtooda ay la soo baashaalaan, caruurtooda ay time iyo waqti la soo qaataan aada bay u fiican tahay. maxaa yeelay waqtigaaga inaad qaybiso 3 meelood inaad 2 meel iyo bar ka mid a aada caruurtaada iyo qoyskaaga la qaadato aada bay u fiican tahay. dad waxaa jiro saaxiibadooda intay waqti la soo qaataan wixii saaxiibadooda waqtigii ka soo haray reerkoodii siinayaan, taa ma aha. wixii reerkaaga ka soo haraa saaxiibadaada la siiyaa waqtiga, waqtiga caruurtaada iyo reerkaaga aada la soo qaadato wixii kaaga soo haraa saaxiibadaa lala qaybsadaa. marka waxa waaye saaxiibada laftirkooda in wax lala qaybsado oo janis iyo fursado lala qaybsado aad bay u fiican tahay, laakiin haddee waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa. marka in la dadaalo, dadku walaalaha mar walba isdhiirigeliyaan xaaladahooda halka ay marayaan, gacan isku qabtaan oo isku gacan qabtaan oo isku dhiirigeliyaan aad bay u fiican tahay. dhallinyaradeenna iyo asxaabteenna ku taxan channelkeena youtube-ka quruxda qoyska two-na aad baan u salaamaynaa meel kasta ay joogaan. waa dad walaaladeena, waa dad aanan ka maarmin, waa dad aan isdhihi karna 3 habeeni aan kala maqneyn wayna tabeen, annagana sidoo kale waa idin tabnay. ma aynan noo suurta gelinin in macnaha waxa waaye aan live soo galno ama program aan idiin soo dirno xagga qadka oo aada u xumaa awgeed ama safara aan ku jirnay iyo biisigeenoo iska badnaa awgees. soo markii ay noo suurta gashayna hadday noqotay, haddana waa anagan macnaha waxa waaye aan idiin nimid. nihaal loota haddartaan waa iska jabsiyeysanaysaa. soo marka meel kasta aad joogtaan
نبض يا عفمر كبكوارا وقت الهيدين وعناضو نلجوغا انت النقا مقان وحالينا هاي نوع إماذا شانل كناغا سبسكرايب نو سارا شانل كناغا إن شاء الله انت النقو حسب سبسكرايب نو سارا انت نلجوغتينا حنلسي جوغان لايك إي شير تها إن شاء الله تعالى نوغ دادالا أصحابتي نكالا لو ذاقا سي أي أنقضان صاحب بدل ندلو وأذن كوكالتها نوغو تحان برامش كني برقرام كينا أغو تحان بإذن الله الكريم مركا أدبان دين سلامي يا مكالا مارنو وقت وهاي دين وعناظو نهاد هل ساعي بر عمل بانو ديبان إنان حافظ ندلتقنو مركا إن شاء الله هل ساعي بر كدب هدو إلهي يرادو هيان سبوسو الله بندونا انتا سنحالة دينا إناد لسعوتان أدبان وجعلنا هاي ملك استعجوكتان ولا الله قالي أنه قالي أباتيين إلهي هاي دين بركيو أنو حسنين إنك بدنا أنا قنا دين حسني مركا مريم هاي دباش أدون كانوا يدين هوذ مركز بدلي سنة دبال أيها جرتو إن شاء الله تعالى وحد لنا أنا قوى سكدو من سيدة سيوم نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا هذه السلام عليكم.